أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوب تاي مع السند كسر الواد ورك صباح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار كوبيل كفرود داو ورك يودن بي يوا صباح نمي جمعا خوضن بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدحويني ياشي هوري صوماليا حسن شيخ محمود الشيخ شريف شيخ أحمد دو كلن حساسي لقاتي مدحوينها قلمودك أحمد عبد كاري قرقر مدحوينها قلمودك أحمد عبد كاري قرقر أيا هويقا وكدق ياهي مقارد مقدش عسماد وقسمي مدحويني ياشي هوري إدالك مدني حسن شيخ محمود ياشيخ شريف شيخ أحمد يمشرح داهر محمود قلي إسلام مركاسين الشر حساسي هالكاسكو ياشي قرقر وهابين هرسو قاري مقارد مقدش أيا دربدي ببوحا وبلاوي إنو معارك سي توصول كل ما إسلام مركاسين كلن كاسي أيان اللوغين وحي هالكاسي ku gorfeeyeen hasa ahaatee waxa ugu weyn ee ka wada hadleen ayaa ah qaabkii doorashada loo wajihi lahaa isla markaasina shirka la filayo in uu dhaco maalinta sabtida ah ayay wada hadalkooda xoog saareen si kastaba ha ahaatee wixii war saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi dib ayaan ka soo sheegi doonaa fadlan nala joog oo daawarkii ugu dambeeyay calaamada media dhinaca kala qaramada midoobay oo soo bandhigtay labada arin oo ku guuleysan karo shirka ka furmaya magaalada Muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wada tashiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay taageero buuxda siinayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo asiga leh qaban qaabada shirkaasi iyo madaxda kale ee Soomaaliya ee ka qayb galaysa si ay wada hadalladu u noqdaan kuwo mid ah ra'iisul wasaaraha Roble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada qaramada midoobay ee ku aadan guuleysiga shirka wada tashiga qaran ee doorashooyinka ee ay Soomaalidu hoggaaminayso ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay qaramada midoobay sidoo kale qoraalkani ayaa waxaa looga dalbaday madaxda Soomaaliyeed inay si daacadnimo ah uga qayb galaan shirka si heshiis dhab ah looga gaaro doorashooyinka dalka waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hoggaamiyasha Soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya si dhaqso loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay qaramada midoobay ugu dambeyntii xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hoggaamiyasha Soomaalida inay tanaasul muujiyaan si loogu gudbo xaaladda adag ee haatan lagu jiro si ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horay ugu sii socoto tanaasul iyo is-afgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay horay ugu sii socoto uguna faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warbixinta qaramada midoobay bayaankani ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka doorashooyinka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka taasi oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi uusan ka soo qayb galin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo saala waa idin furay warka aan idin sheegay midowga murashaynta ku mideysan warka aan hadda halkaan ka sheegay waa kelmad ay ku mideysan yihiin madana magacay waa shan sir ku socda mustaqbal marar badan ayaa dalbateen in miisku ahaada qayb ka noqoto midowga murashaynta mana ay suuragelin hadda wuxuu kaga duwan yahay baaqaynaan ku yooray haa wuxuu kaga duwan yahay diidihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhamaaday ah ayaa meesha ka wareegay daadihii cusub ayaa yimid danta qarankana meesha bay ku jirtaa taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo dadku qanci karo lagu qancin karo inay yimaadeen gaar ahaan hoggaanka xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa haddii tusaale shirka aadan ka qayb galin oo ma ii sheegtaan axmed kulmiye radio kulmiye annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno haddii taasi dhacataasaa nooga taalo haddii taasi dhacataasaa nooga taalo oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidiisa inay taawato ma rabno inaan nidhaahdo xaq aan leenahay waay waa mudanahay wax baan kordhin karnaa wax baan ka leenahay waa inaan ka qayb galno waa sheegnay waa ka qayb galaynaa haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkii taaganta magacaygu waa maxamuud waxaan ka socdaa television universal waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegaysay taasoo la sheegayay inay kasoo baxday midooda musharaxiinta qaarkood xubno ka mid ah musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi maxaa ka jira
waxaan u malaynaa waxyaabo kale gadisay inay aad isdhex gelisay. Warqadu waa sax, waa inaga soo baxday midooda murashaxiinta, warqadaas waa ku siman yihiin. Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay anaa afhayoonkeedu ah, kaasay ku gowracan tahay. Midooda murashaxiinta si dhammaystiran warqadina waa loogu saarin karaa, warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa. Warka aan anigoo Daahir Maxamuud Gale aan idhaa looma saarin karo, laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaan saaka aniga idhi waay. Warbaahinta dib jir ramaan waa beri waay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ibaxayay waran la xiriira in madaxweynaha mas-uuliyadkii soo daaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay oo ra-iisul wasaaraha loo sheegay arrimaha faraha uu kala baxo. Sidoo kale waxaa jirtaa in shirka berisho ka dhacay inaysan ka soo gelgelin madaxweynayaasha magaalada Puntland iyo Jubaland. Arrintaasi maxaad kala socotay? Anaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno, mana xogteedana hadda si nooma dhammaystiro. Waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, annaguna waa la kulanay, waana la shirnay, waxna wayna dhex mareen shirka iyo sidii loo daadihinayna waa ka wada hadalnay, waynala qumanayd aragtidiisa. Aragtidaas inuu ku taagnaada baan rajaynaynaa. Haddii lagula dhigana kula dhigid sharci daraabay noqonaysaa, waa isu daynaynaa dhankaas. Dhanka waxaan soo haray maamulada, maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno, wayna imaanayaan. Inay daahda ma aanan jeclayn, ay berita bilaabataan jeclayn, laakiin haddana bulshada Soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan. Waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isugu geyno inuu guuleysto. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya madaxweyne Axmed Madobe oo ka yaabsada madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo kadib markii garoonka Aadan Cadde uu kasoo degay, islamarkaasina siyaasiyiinta idil ay si weyn u soo dhaweeyeen. Soo dhaweyntiisa ayaa lala yaabay kadib markii ay soo buux dhaafiyeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin aad u fara badan. garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho sidoo kale lafta gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo maalmaha soo socda uu ka furmayo shirka wadatashiga qaran ee loogu arrinsanayo khilaafka doorashooyinka. sidii saaka warka subax aan ku sheegnay, shirkii ayaa gebi ahaanba baaqday. madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loogu soo dhaweeyey si ka duwan madaxdii hore u timid magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweyntiisa ay saf dheer u galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Madobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo saaka barqanimadii uu caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo wafdi uu hogaaminayo lafta gareen oo asna qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble si looga wada tashado hannaanka doorashooyinka dalka. madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa asagana waxaa saaka gudaha garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda sida wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil sarsare. sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Puntland. sida muuqata dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirka maadaama laba madaxweyne ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho islamarkaasina la filaya inay soo gaaraan. wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in shirka ay u badan tahay inuu furmo maalinta Sabtida ahi maadaama berita ay tahay maalin Jimco ahi. si kastaba qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkani xal loogu helo doorashooyinka. dhinaca kale, laba sano kadib madaxweyne Axmed Madobe oo soo saaray liiska wasiiro cusub, waxaana ka muuqda siyaasiyiin cusub. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa laba sano kadib ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegta xalay ka soo baxday. liiska wasiirada Jubbaland ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa intooda badan ka soo muuqday xubno cusub, halka qaar ka mid ahay wasiiradii hore loo wareejiyey wasaarada kale. wasiirada uu shaaciyo Axmed Madobe ayaa gaaraya 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale 5 wasiir dowlo sida ku cad wareegtada ka soo baxday madaxtooyada. sidoo kale liiska wasiirada cusub ayaa waxaa ka soo muuqday siyaasiga caanka ah ee Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa xubnaha isbeddel doonka ee Jubbaland, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Axmed Madobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Jeneraal Yuusuf Xuseen Cismaan kadib markii wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Jaan oo u goostay dhanka, iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo ilmo adeer la ah. madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabista kadib soo gaaray magaalada Muqdisho. si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa Hirshabeelle iyo Puntland inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.